بسم الله الرحمن الرحيم مقعي قوة محمد شاع موسى مركو ورسا وحن سلامة يا أمد الصومالي دي الدنيا دافيه يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب وحن ربا إن ما أنت أن لبقوا دبكو رستيغو شركيك جرائد وحن مركو ورسا لبقى داي دايدا قدب نقونا يعان أقون يو وضياشي gobolka awdal amba beelaha garabuursi ee la filaayay inay ummaddan aayahooga iyo mustaqbalkooga ka taliyaan halka ay reerka dejeen iyo wax doorasho ku sheeg laydhaah oo ka socota maamulkaa yaree hargaysa iyo gobollada waqooyi oo dadka lagu kala qaybinayo qabyaalad ahaan lana kala fogaynayo lagu abuurayo naxli waxaa maanta dhacday arrin ay ummadda soomaaliyeed la yaabtay oo meel walli ood istaagto iyo jid wallo oon marnaba lagu hadal hayo lanaguna weydiinayo mana aha kuwii u horreeyey ee waxaan sameeyey waxaan is weyddiinaynay afar iyo soddon sano waxaa ummaddan reer awdal amba beelaha gadabuursi ee gebile ilaa lowyacadda inta u dhaxaysa deggan wax ragaadiyey bal waxaad ila daawataan nimankii la filaayay inay ummaddan aayahooga iyo mustaqbalkooga ka taliyaan halka ay dejeen reerkii amba beelihii gadaboorsay bal ila daawada oono ela shaqayno waxaa kaloo ku boorinaynaa dadka reer somaliland ina iyaguna arintaa naga aqbalaan oo ay xisbigaa u footeeyaan madaxweyne cirina u booteeyaan annaga waxaa naga go-an qaraarka iyaguna yahay qofka keliya samato bixin karaa dalkan ee horumar u horseedi karaa inuu yahay cabdiraxmaan maxamed cabdullahi iyo ku-xigeenkiisa ambaasader maamed maxamed cali waxaa sharif weyn aniga ayaa anigoo codkooda ku hadlaya tiimkaa ka soo shagaya arrintaas iyo kuwa kale ee halkanna soo gaari waayay maanta oo ay tahay labaatankii bishii koob iyo tobnaad bishii tobnaad octoobar ee labo kun iyo afar iyo labaatan inaan maanta garowsanay soona gebagabaynay diraasadahayagii ku saabsanaa soomaliland oo hore u socota oo communitiskooda wada shaqeeyaan ayaan soo gebagabaynay markaan eegnay xisbi waliba wuxuu soo bandhigay madaxdooda waxay soo bandhigtay

cumri uma dhinno waaye aragnimo uma dhinno waxaan haddaba isweydiinaynay afar iyo soddonkaa sano warda'yartan iyo haweenkan caafimaadka qaba maxaa ku duubay maskaxdooda inay saddex oday oo iskumid ah oo fikir isku mid ah u adeegaya ay kala qaybsadaan waxaan ogaannay nimankii aqoonta iyo waaye aragnimada iyo dhaqaalo ahaanba ka maarmaayay hargeysa iyo maamulkaa yaree reerku leeyahay isaaq inaan ayd nimankii aqoonta sheeganayay ay maanta yidhaahdaan waxaan idiin kala dooraynaa saddexda oday iyagoo oo intay saf soo galeen aw hoggaaminayo wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalk soomaaliya oy leeyihiin waxaan idiin sidnaa anba aandarisnay oon ogaanay ciddii hoggaanka qaban lahayd maamulka hargeysa waxaan maanta idiin wadnaa madaxweynihii isbeddel doonka bal haddaba nimankaasi aqoon iyo aqli iyo garasha midnaba ayna u dhinnayn waxay qiimayntoodu kala saari weyday in muuse iyo ciro iyo faysal ay isku mid yihiin waxa ay wadaanna ay fikir mid ah wada wadaan wa haddaba ayaan darra ah in dadkii ummaddan hoggaanka iyo aqligaba lagu tuhmaye la filayay inay ku hogaamiyaan ayaha iyo bulshada iyo degmooyinka iyo deegaanada ay ka soo jeedaan beelaha gadabuursi inay ka shaqeeyaan o ka fikiraan hanku aqoonto waxba ma soo kordhiso haddayna wadan shaqsi iyo han hankoogii hadduu maanta noqday inay yidhaahdaan ciraan hoos tegaynaa waa nusqaan ilaahay qofka bini aadankana ma casilo hadduuna isago is casilan walaalayaal waxaan ummadda reer awdal kula dardaarmayaa waxaynu arkaynaa soomaalida waxay ku maahmaadaa raqo ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo qoumiyaddaa ballaadan ee saddexda dal deggan baa nahay waxaynu ogaanay oo maanta inoo soo baxay halka aan ka tallaabsan la-nah waxaan idiin sheegayaa qofku mar haduu gaadho lixdan iyo wixii kasii sarreeya isagaa u baahan aqoon walli uu leeyahay iyo shaqo walluu soo qabtay isaga ayaa u baahan in la ilaaliyo oo la xanaaneeyo waxaanu ogaanay halka aan ka tallaabsan la-ayn inay tahay qulooyinkaa aan leenahay waa aqoonyahan waa waaye arag waa nin weyn waxaynu ogaannay halka ay maanta reerkii dejiyeen waxaad arkaysaan kuwii ay iyagu wax u sheegi lahaayeen inay leeyihiin war waan idinku soo guulaysanno aqoontayadii iyo cilmi baadhis markii aan samaynay waxaan ogaannay kii aan ku daba fayli lahayn inuu ciro yahay nimankaa aad rajada ka qabtaani waa kuwaa leh halkaasaan ku dabafaylaynaa markaa waxaan u baahannahay inaynu innagu ka fikirno aayaheenna iyo mustaqbalkeenna halkii aan dejinay maalin kasta walaalayaal waxaan aragnaa maamulkaasi inuu cid leedahay oona shiki ku jirin waxaan la yaabay nimankaa maanta idin leh meel baan idiin soo sahminnay oo cilmi baadhis iyo daraasaad ku samaynay malaha ma dhegaystaane waxa u dembaysay haddaan isidhaahdo tiri oo qof qof u soo qabo nimanka sheegta inay yihiin awnarisku inay marnaba qarsan boqorbuurmadow boqorbuurmadow shirkiisii u dambaysa farcan wuxuu ku yidhi beelaha iyo inta yaree inala degan ee inala joogta waxaa la qiyaas la inooga dhigayaa inaynu nahay dad marti u ah ummad ilaahayna waa inaga fadilay inaan cid marti u noqono waxaan degannahay dalka intaa leeg ee lowyacaddo ilamaa iyo gebila inta udhaxaysa etoobiya iyo jabuutiba qowmiyadda intaa leeg baan nahay markaa wax ayaan darre inteeda leega nimankaa inale maanta waxa ay cidi mar walba intay saxaafadda soo istaagto leedahay cid baa iska leh waxaa ka horreysay nin sheekh sheeganayay oo lahaa ha inaga duminina haddaynu nahay reer sheekh saxaaq meeshan innagaa <imitation> iska <imitation> leh inta kalena waa inoo marti malaha dhegahoogu iyo indhahoogu ma arkaan mana maqlaane dadka noocaasa ayaa la meel baan idin soo helnay waxaanan ogaan doontaan oo haddii ilaahay nafta inagu simo aad gaadho oy dhacdo waxaa doorasha ku sheege iyagoo ka calaacalaaya kaa ay maanta leeyihin waan idiin soo saaminay ilaahow inagu beeg baan leehay nafta waynu ogaan doonaa waynad ila arki doontaan walaalayaal bilaahi caleeg kow iyo labo iyo saddex midnaba maah waa la inoo sheego waxa layidhi war annagaale maamulkan iska tegaa la ina leeyahay innagaa haddaba garan le eh ummadda soomaaliyeed qolo walba waxay ku qanacsan tahay reernimadeenna war waa inaan reernimadeenna ku qanacno maamul aan leenahay samaysanno talada gacanteenna soo gasho walaalayaa wax la inoo sheegto oon u doonanno wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo dhijii yar إنك أسمى سنة إنا كوا أن إنك اسمك عونه أو سيد الصومالي إنه شاي هن إنه ولا إنه ولا دو ني عردي ني عردي ني على على يربى سماه ستي أو الدنيا ده هرجيسة ما أها دولة الخليج وحب من يعلنها وبراء ينجحان بورا من وبراء ينجحان إنك قبضا وحنزل لا هو الرئيس يقدم اللي كل dee anugu garan maayo mar haddii kuwii aqoonta sheeganaya ay leeyihin wxaan idiin soo sahminee waynu ka guuraynaa waxaynu samaysanaynaa maamul aan leenahay walaalayaal guntii iyo gabagabadii gunaanadkayga hadalka maanta wuxuu noqonayaa walaalayaal waxaa hargeysa la inooga soo waaridayo ee kala kaxaynaysa dadka wada dhashay ee doorasho ku sheegaa mar horena waan ka hadlay waxaan arkayey in badanoo saxaafadda soo istaagtay ودور بابا ومضيح حنون كوكالة عبوريس وروحنا دين لها هاي أن كوان تونو صدح داء وضيء إيه اسكرر كاه إيه كالدور تللي دين لها أغلق يا قراتكو هاي دين شقيه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته